dhinaca kalena garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa warqad qoraal ah u gudbiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland kaas oo ay kaga codsanayeen inay talaabo ay ka qaadaan xubna ay sheegeen inay ka mid yihiin garabka dhalinyarada ee xisbiga talada Soomaaliland haye oo kulmiye oo ka mid ah sida ay tilmaameen shaqaalaha hoosaadka dawladda kadib codsigaas ay gudoomiyaha u gudbiyeen ayaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhame iyo xogeyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi cabdi fataax saciid oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay nuxurka warqadda ay u gudbiyeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dhalinyaradan maalintii dhaweyd la magacaabay haddaad jeclaateen oo aad gacalooteen inaad noqotaan siyaasiyiin shaqada qarankaadu haysaan u banneeya gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna si wacan buu noo soo dhaweeyey warqaddan waxa ku qoran shaqaalaha dowladda ee loo magacaabay garabka dhalinyarada heer qaran oo baal marsan shuruucda dalka wareegtooyinkii madaxweynaha iyo dhammaan xeerosaadka hay'adda shaqaalaha taasaanu ugu nimi gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Shirmaarka Geelle wuxuu noo iftiimiyey uu nala garwaaqsadayna inay sharci darro tahay oo baaritaan ku sameynayaan haddii dumarka ay ku qancaana ay si degdeg ah saacadaha soo socda uga jawaabayaan taasaanu nimi hay'adda shaqaalaha oo aanu nimi xisbi ahaan geesta kalena gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Shirmaarke Axmed Maxamed Shirmaarke Geelle oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in warqaddaasi codsiga ay u soo gudbiyeen garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani ay ka qaabteen isla markaana haddii arrintaasi ay jirto ay tallaabo ka qaadi doonaan waxa nus saac ka hor soo gaaray mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga wadani waxaan inoo keenay dacwad ah inay shaqaalad loo magacaabay siday u dhigeen xisbi mas'uuliyiintiisa kamida loo magacaabay waanu ka gudoonay waanu soo dhaweynay insha Allah hay'adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontaa oo laba qodob oo muhiim ah qodobka koowaad waxa weeye in la baaro shaqaalaasi inay yihiin shaqaale dawladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diiwaan gashay in shaqaalaha dawladdu qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuqdii way leeyihiin xuquuqdaasi waxa weeye inay doorasho sameeyaan ina xisbiga magacaabay mas'uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qaranku ka caagin xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan marka walaal waajibaadkii ku habboonaa hay'adda shaqaaluhu way ka mar doontaa insha Allah Cabdiraxmaan Fantastic Star TV Hargeysa